gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadana ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa arrimaad sharafeed magaalada hargeysa ugu sameeyey siyaasi bilo rafle oo sanadadii 1977-meedyadii barasaab ka soo noqday gobolladii la isku odhan jiray waqooyi galbeed waxaanu maalmihii ugu dambeeyey socdaallo kala duwan ku marayay siyaasigu qaar ka mid a gobollada somalilan isagoo lagu xasuusto waxqabad muuqda oo ka hirgeliyay xilligii uu xukumayey bilo rafle gobolladaasi intii munaasabaddani socotay waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdilaah urcadde salaadiin iyo xubno kala duwan raggii sida hagarlaanta ah ee wadaninimada ee ugu howlgalay in kowka ahaa umadda reer somaliland nambar ilaa galbeed arrintaasi awgeed bay xisbigu ku casuumay ee bilo rafle guuleed iyo waftiga ballaaran ee la socda iyada oo aad iyo aad xirmo weynta xirmada weyna loo hayo dadka weynuhu u hayo hadilmee bile la qadarinayo iyada oo xisbiga wadani isagoo oo hadilmee muxuu ahaa masilaya dadweynaha somaliland oo dhan runtii qadadan fidiyey bile inuu hadilmee muxuu ahaa dareensiiyo gaadhsiiyo kalgacaylka iyo hadilmee jacaylka dadka hadilmee waxaa somaliland iyadoon la kala qaadqaadinba ay hadilmee muxuu u hayaan halkeed ka soo jeedaa baan kugu soo dhaweynay oo karaamo iyo sharaf qarankan iyo ummadda soomaaliyeedba iyo ummadda somalilandba kuleh allah ku barakeeyo gurigaagii baa timi aqalkaagii baa timi halkeed dhisaysay baa timi ku soo dhowow baan dhinaciisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay bilo rafle gudoomiyaha xisbiga oo saaxiibkay ah aan la soo wada shaqaynay mahad baan u celinayaa khaas ah ixtiraamkan weyn ee uu noo qabtay aniga waxaa ila socday wiilkayga curadka ah injineer axmed run ahaantii waxaan usa soo raacnayna waxa weeye jacaylka aanu halkan u qabno daraaddeed labada noo isu soo raacan halkan u nimid marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaah ciro ayaa isaguna halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan waxaanu yidhi caalima sharafeedkan aynu u samaynay suldaan bilo rafle guuleed taariikhdiisa halkan baa wax badan laga sheego kaga noqon maayo laakiin waxaan leeyahay waxaynu ugu samaynaynaa wuu inaga kasbaday waxaa laga yaabaa dad intaasoo madax ka ahaan jirtay somalilan ama reer somalilan ama reer soomaaliya ahaan jiray inaan ciidina sidaa usoo dhaweysay laakiin waa taariikh anigu isagoo mara saabka burcaan ugu tegeen ardaya markii dambena aan shaqaalaha dowladda noqdayna hay-adda wadaagaa la odhan jiray baan isugu dhimiyo uu hogaano ahaa waxay ila tahay meel kastuu soo maray somaliland qulamo ahaa sheekadiisu iyo shacbiga deegaanadaasi way xasuustay.